waxa markii ugu horeysay siheer xilibaan ah garoonka aadan cadde loogu soo dhaweeyay xilibaan Cumar Cali Cabdi oo ka mid noqday baarlamaanka 11aad in badanna ku soo shaqeeyay siyaasadda Soomaaliya kana fahansan wax badan hore waxa uu soo noqday gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir door muuqday iyo tusaale wanaagsan waxa uu yahay dhalinyarada soo baxaysa ee rajada kale dhanka siyaasadda xilibaan Cumar Cali Cabdi oo ka soo duulay magaalada Dhuusamareeb oo doorashadiisu ay ka dhacday halkaas 17kii bishan Febraayo waliba kursiga tirsigiisu yahay hoob 035 ayuu ku guuleystay waxa garoonka diyaaradaha aadan cadde Muqdisho ugu hortagay agaasimiyaal gudoomiyaal degmo dhalinyaro ganacsato haween siyaasiin iyadoo markii uu diyaaradda ka soo dagayna loo galay saf dheer oo dadkii ka soo qayb galay soo dhaweyntiisa mid mid ugu salaamay halkaas kagana mahadceliyay garab istaagga buuxa ee uu muujiyeen Masuuliyiinta iyo xilibaanka qaybta VIP-da ayaa loo gudbiyay waqti kooban oo wada hadal ah ay ku qaateen goobta sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada soo dhaweyntiisa ka qayb qaadatay iyo ganacsatadu ay ka mid yihiin waxay Xuseen in xilibaan Cumar ay garab taagan yihiin lana shaqeyn doonaan gudoomiye ku xigeenkii hore ee howlaha guud ee gobolka Banaadir ee dhalinyarada halkan joogtana aad ay ugu faraxsan yihiin halganka dheer uu soo galay oo lihi dheer uu ku soo jiray waxaan rajaynayaa inuu noqdo matalada rasmiga ee dhalinyarada garan gobolka Banaadir ee waxaan ugu hambalyeynayaa guusha cusub oo soo hoyay guul dhalinyarada oo dhan soo hoyatay weeye ee hadda wixii laga bilaabanaa hadda matalaadiisa iyo codkiisa wuxuu ku matalaa waa dhalinyarada gobolka Banaadir iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ee han weyn ba ka leenahay wax badan oo ka filanayna ee xilibaannimada kaliya kugu ma deenayna wax ka badan inaa soo dhicisoo ka sugeyna isna dhankiisa waxa hadlay gudoomiyaha degmada Shangaani afka gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir ayuuna ku hadlay runtii asoo dhaweynaya oo maanta ku soo laabtay caasimadda kana yimid deegaan doorashadii oo uu ka soo qaatay kursiga xildhibaan oo noogu matali doono hadaan nahay bahda dhalinyarada gobolka Banaadir Xasan Xaaji Abuukar agaasimaha maamulka dhulbixinta gobolka Banaadir iyo Cantoobo oo agaasimaha guud arrimaha bulshada gobolka Banaadir xilli ayaguna hadlayeen xildhibaanka ayuu hambalyeeyeen soo na dhaweeyeen alla waxay ugu baryeen inuu u fududeeyo masuuliyadda culus ee dusha ka saaran sida ka wada arki kartaan xildhibaan gobolkan Banaadir u soo baxay waaye walow isku aadkiisa oo nooga aada galmudug laakiin waxaan rajaynaynaa in gobolkan dawladda hoos oo wax badan muddo 11 sano ii ka badan kasoo dhex shaqeynayay marka shaqadii iyo xilibaannimadii oo galmudug nooga keenay waxqabadkeedii in gobolka Banaadir laga daray ma rajaynaynaa insha Allah waxaan leenahay aad u mahadsantahay gudoomiye mar kale matalaadaadana waa mid halkan uu la fadhinaa duu Ilaahay raado dhalinyarada gobolka Banaadir iyo gudaha Soomaaliya oo dhan xilibaan Cumar Cali Cabdi gudoomiye ku xigeenkii hore ee gobolka Banaadir balse maanta waa xilibaan golaha shacab waliba baarlamaankan 11aad gunaanadka hadalka ayuu qaatay isagoo na tilmaamay in kursiga uu ku fadhiyo uu ugu adeegi doono shacabka Soomaaliyeed ee halka uu ka soo jeedaba isla markaana waxa ka shaqeyn doonaa buu yiri maqaamka caasimadda Muqdisho halkan inta joogto waa dad dhamaan aan shaqo wadaagnahay isla soo shaqeynay waqti hore ilaa waqti hadda aan joogno haba u badnaadaan dawladda hoose dawladda hoose waa meesha kaliya oo aan shaqada dawladnimada ka bilaabay ilaa meeshii ugu dambeysay aan ka gaari karaan aan ka gaaray muddo sida oo sheegay agaasimaha guudba 12 sano ah waxaan ku dhex jiray dawladda hoose maanta waxaan joognaa heer federaal ugu horeen waxa xaq igu leh waxa kamid ah gobolka Banaadir inaan maareeyay maqaamkeeda iyo intii ay mudnaadba aan ka shaqeeyo haduu Ilaahay raado horana waxa uga shaqeeyay xilibanadii naga horeeyay inta dhimana insha Allah daba galeen qadoonta sida wad ogtihiin meeshu waxa waaye mataladeedii asal aan ka imaaday waa galmudug sida caadada ah shaqada markii la dhaho waa mid koowaad galmudug waa mid labaad aan gobolka Banaadir ka dhigi doona insha Allah xoogan isla wada saari doona waan isla shaqeyn doona halahan oo rag ah saaxiibaha dhalinyaro ah taladooda iyo tusaaladoodana waxa aaminsanahay inaysan meel iga mari doonin inaan qaadan doono insha Allah xilibaan lagu aayana inaan naqo doono bidnillaahil kariim Fadama Cabdu Qadir Radio ITV ga dalsan Muqdisho